بسم الله الرحمن الرحيم. ما توحن كهذا لنا وعيك وعيك مركز السوق هو وانا اكتهي وحا اقارك اكدعي حيابها سهاء هذين وحا مقالة ذاك دعي وحا حافظة ذاك دعي وحا ديقان كاك دعي وحا ضلك اكدعي وحا قارد ذاك دعي وحا دونك دعي قفكنا وحا لو باهي مركوة الهي وحو سمي عقلي عقلي قنا وحو لي هي عبر وقفك كالقرته وحا سحن اي وحا خلطن عقلي قا إساقا الهي وحو كسي قفك إن وحو البا وأركو وأذيك سدو وكل أقاده وروح قفك إلهي سبحانه وتعالى وأوجهر مري وقيمها أغير مركل الله بربر لقو حيواناتك وأنا مركل اللي يهي قفك مركل عقل بيله أما أمير دو بولم وحفل لقا مقورة وقلن كيسو مسعوده سيدا دراتي عقل قيمها له وحا أباهي هي إن لا احترامه وحانا لو احترام كرا قفكو إنو عقلي جيسا و أذيكسدو عقلي أذيكس جيسا وحو معنى كوية لنايا قفكو هدبا إنتا أو أقون ليه إنتو حق أغالي هاي حق أغالي ماذا لفتر كيدا وحي أباهان تهي إن أي كل سناتو سحنان إيه قرشو يهوب سيمو marka qofku uu xog ogaal ka yahay waxa uu sheegayo waxa uu ku dhisaa xog sida ereygaba uu u dhacayo xog ogaal xogtaas waa inay ahaato xog sugan oo leh tixraac meel ka soo xigtay tixraaca laftirkiisuna in uu yahay wax la xaqiijiyay oo la hubo tusaale ahaan qala hadda waxaynu ku jirnaa bisha ramadaan tinteedu waxay nafartay bisha marka ay dhalato in qofku ama bulshadu ay ku soonto bisha aragtideeda hadii la arko wayna in la tiriyo macnaheedu waxa weeye in aan lagu soomin xog ogaal la'aan casriga hadda la joogana waxa dhacda in adduunku isku xiran yahay oo meelo kala duwan communication la sameeyo dadka qaybtooda kale meelo kale laga arko qofkii la dhaariyo la hubiyo qof lagu kalsoon yahay inuu yahay marka kadib go'aan lagu qaato marka casriga aan la joogo waa casrigii adduunka uu ugu xog badnaa waxaa la qiyaasaa 18 saacoo kasta in xogta adduunka tahlay ay laba jibaarmato macnaheedu waxa weeye cilmigii shalay yaalay adduunka in la eg baa kusoo korortay aqoon la eg baa kusoo korortay casriga isaga ah waxaa loo baahan yahay qofku inuu ahaado qof active ah qof wax badan og wax badan akhriyaha wax badan daalacda wacyigiisa meel geliya waxyaabaha waqtigan casrigan uu leeyahay waxaa ka mid ah qofkii in waqtigiisii iyo maaragtay maskaxdiisii uu casrigan usan la jaanqaadsiin waxaana soo baxay waxyaabo badan oo dadkii waqtigii ka dilaya waxaan laga yaabaa qofkii inuu isku qanciyo inuu xog ogaad yahay laakiin xog ogaalnimadiisu waa mid calaam su'aal isaaran tahay marka si aynu u noqono dad xog ogaal ah waxaan u baahannahay in aanu baranno xirfado ay ka mid yihiin kow qofku inuu yaqaano wax akhriska uu akhriskiisu uu haad yahay xawaaraha akhriskiisu kor u qaado sidoo kale waa inuu yaqaano qofku in uu ilaha uu wax ka daalacanayo inuu kala duwo qofku haddii uu hal il ku xiran yahay oo xogtiisu ku xiran tahay hal il waxaa dhici karta ishaas xogta ay soo gudbinaysa inaysan xog sax ah ama xog la ujeedeeyey oo ujeeddadii laga lahaa aysan ahayn sida ay wax u dhaceen laakiin iyadoo wax dhaceen haddana si kale loo dhigay marka waxaa loo baahan yahay qofku in uu xogta ilaha uu ka daalacanayo ka akhrisanayo in uu si fiican u xusho sidoo kale waa inuu kabaasita u yeeshaa in uu codka kale dhagaysto ama ra'yiga kale ama aragtiyaha kala duwan inuu maaragtay uu dhagaysto nin faylasuuf ah oo la yidhaahdo
براين راسل baa wuxuu leeyahay marka aad rabtid inaad marka aad la tacaamulaysid xogta ama aqoonta waxaa lagu waajahaa maskax sallaxan maskaxda sallaxan micnaheedu waxa weeye maskax xogta ay akhrinayso ama ay ogaanayso aanan marka horeba go'aan ka sii gaarin tusaale ahaan oo kale war baa akhrinaysaa warkaas wuxuu ku saabsan yahay qolo gaara qoladaas haddii already maskaxdaada ay ka dhaadhacsiisan tahay qoladaas inay been sheegayso ama qoladaas xogtoodu inaan lagu kalsoonaan karin waxaa ku dhaafaya in aad codka si baraxla aad u dhegaysatid marka waxaan u baahannahay in aanu capacity-geenna dhankaas ah inaan ballaarinno waa in aan akhriska kor u qaadnaa waa in aan xulannaa ilaha aanu xogaha ka dhagaysanayno ka akhrisanayno maaragtay ka dheehanayno waa in aanu ilo kala duwan dhagaysannaa akhrisannaa waa inaan isku daynaa xog ogaal dhaba inaan noqonno waa inaan isku daynaa inaan xiriir la samayno sida meelaha ay wax ka dhacayaan ama xogtaa cidda laga soo xigtay ee waqtiga hadda la joogo xataa haddii ahaato xogtaas warar ha ahaato aqoon ha ahaato cid walba maanta waxaa helaysaa aqoonyahanka adduunka ugu weyn social media acoom ku leeyahay email buu leeyahay telefoon buu leeyahay haddii aad isku dayda inaad la xiriirtid waa helaysaa laakiin inaadan noqon qof caqligiisa ixtiraamka ka qaada go'aamadiisa fikirkiisa hadalkiisa ku dhisa waa la yiri ama saasaa la yiri ama saas weeye ee uu ahaado qof ku socda xog la taaban karo qudaray ah waxayna dhaxalsiinaysaa haddii aanu sidaa yeelno inaan noqonno dad go'aamada ay qaadanayaan ku dhisa cilmi iyo caqli waana shayga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka ah marka uu go'aan ka qaadanayo inuu wax ku dhiso intaas waxaa ku soo koobaynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay wacyiga fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaan sidoo kale ha ilaawin in aad like saartid sababtoo ah like markasta aad siisid ama like badan uu muuqaalka helo waxaa youtube-ka u bandhigayaa dad kala duwan si ay iyaguna ay u daawadaan sidoo kale haddii aad subscribe-na siisidna waa kaaga mahadcelinaynaa tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu